wacan daawadayaal uuxa wararka amuuraha uu idinkugu talagalay waxaa ka mida cabdi madoobe ninka sida weyn ay u baadigoobayaan ciidamada dowladda somalilan ee milatariga kuwa sirdoonka milatariga itoobiya iyo sirdoonka wadankaas itoobiya ayaa gebi ahaanba isaga cararay magaalada buu hoodle oo uu ka abaabulayay dagaalo u dhaxeeya beelaha wadadega duleedka magaaladaasi ninka lagu magacaabo cabdimadoobe ayaa waxa uu helay xogta ciidamada somalilan iyo sirdoonka oo daba socda islamarkaana doonaya in ay gacanta ku dhigaan waxauna u baxsaday dhanka deegaano iyo tuulooyin hoostaga laascanood oo kooxaha huwanta ah ay ku badan yihiin ceebta ku dhacday cabdimadoobe iyo wararka la xiriira baqdintiisa iyo ka cararkiisa buuhoodde ayaan idiinsoo gudbin doonaa dowladda soomaaliya booliska iyo maamulka muqdisho waxay sheegeen in cabsi weyn laga qabo in xarunta uu ku shaqeeyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho la weeraro waxaana durba ay bilaabeen in ay si toosa ugu sheegaan ciidamada ilaaliya qaabka ugu habboon ee loo ilaalin karo iyo shakiga ayqaba haddaba maxuu yahay shakiga gaarka ah ee ayqaba amuurahaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga marka horese waxaan ku bilaabaya ninka lagu magacaabo cabdimadoobe oo ah sarkaal ka tirsan huwanta qalqalka amni ka wada gobolka so ayaa gebi ahaanba waxa U isaga cararay magaalada bhmagaalada ayaa cabdimadoobe muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa isaga oo halkaas ka waday abaabulka dhan ah ciidamada somalila buuhoodle shaqada ugu muhiimsan ee hadda taallay ee uu ka waday waxa ay tahay in uu iska horkeeno beelo wada dega gobolkaasi togdheer islamarkaana aan sidaas uga fogeyn magaalada buuhoodle laba maleeshiyo beelood ayaa halkaas ku dagaalamaya waana maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha habar jeclo iyo dhulbahante labada beelood ayaana muddan nabad ku wada noolaa ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe ayaana isaga oo ka faa-iideysanaya qulqulatooyinka dhanka ammaanka ah iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolkaas waxa uu si toos ah u maray tallaabo uu isaga horkeenayo beelaha halkaas wada dega habar jeclo iyo dhulbahante si weyn ayay isku yaqaanaan inta badanna waa ay dagaalamaan waana kuwa garanaya dagaalka iyo xumaantiisa da odayaasha habar jeclo waxay soo saareen go-aamo toos ah oo dhanka nabada ah waxayna sheegeen haddii warkooda la dhagaysan waayo in ay fasaxayaan dhallinyarada balse odayaasha dhulbahanto iyo garaadadii deegaankaasi iyagu ma laha wax saameyna ma jirto cid dhegaysanaysa mana jirto cid dhegu raaricinaysa warkooda hadalkooda iyo soo jeedintooda toona waana tan keentay in ilaa iyo hadda odayaashii dhulbahanto iyo garaadadii deegaankuba aysan ka hadlin dhibaatada halkaas kasoo cusboonaatay iyo dagaalka halkaas ka dhacaya ninka oo lagu magacaabo cabdimadoobe ayaa waxaa xogtiisa helay in biyan, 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 uu buuhoodle ku sugan yahay sirdoonka somalilan militariga ayey u gudbiyeen milatariga kale ee itoobiya ayay iyaguna u gudbiyeen sirdoonka itoobiyana ugu dambeyn xogtaas uu xaqiijiyey dhinacyada ayaa waxay iska kaashanayeen sidii ninkan loosoo qoban lahaa gacantana loogu soo dhigi lahaa ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe ayaa muddo dheer dowlada itiobiya ay ku daba jirtay waxaa sidoo kale ku daba jiray ciidamada somalilan sirdoonka labada dhinac waxay iska kaashanayeen sida ugu muhiimsan ee xubintan al-shabaab ka tirsan gacanta loogu soo dhigi karo halka ciidamada somalilan iyo kuwa itoobiya ee milatariga ahi ay fulin lahaayeen howlgalka kama dambeysta in uu ninkan tago magaalada buuhoodle waxa ay uga dhignayd ciidamada somalilan iyo kuwa itoobiyaba fursad muhiim ah marka la fiiriyo in ciidamada itoobiya ay ka agdhow yihiin xadka somalilan ee buuhoodle sidoo kale ciidamada ayaa waxay u muuqdaan in kuwa milatarigaahina aysan sidaas uga fogayn magaalada buuhoodde oo haddii loo baahdo ay gudaha u geli kara balse ninkan lagu magacaabo cabdimadoobe halkaas waa uu ka cararay markii uu magiciisa ka maqlay odayaasha habar jeclo oo sheegay in isagu uu ciidamo uu hogaaminayo ay weerara gayste markii uu dareemay in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo lana qaadi karo tallaabo walba oo isaga ka dhana hadda waxa uu si toosah uga cararay dhankaas iyo buuhoodle waxuuna qaatay go-aan kama dambeys ah oo gebi ahaanba uu kusoo afjarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisi waxa uu u baxsaday deegaano hoostaga magaalada laascanood ee gobolka so halkaas ayuuna u arkay in ay ku xoogan yihiin kooxaha huwanta haddii uu u baahdana uu usii carari karo dhankaas iyo gobolka sana si uu isugu dhiibo al-shabaabta ka dagaalanta buuraha gobolka sana arrinta ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin iyo go-aan u muuqday inuu yahay kii ugu habboonaa ee uu arkayay isagu in uu qaadan karo walow ay dhibaatadiisa dad badan laga dulqaaday muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir iyo taliyaha booliska soomaaliya labaduba waxa ay sheegeen in ay ka cabsi qaba weerar iyo qaraxyo lagu qaado xarunta dowlada hoose ee xamar xaruntan waxaa ku shaqeeya guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana xubnahan ay sheegeen in si weyn ay uga cabsi qaba in weeraro gaar ah lagu beegsado taas oo muujinaysa inay tahay shaki wax-un ka jiri kara dhinacyadu waxay soo jeediyeen isla markaana ay qaateen in lamahuraan ay tahay in la meel mariyo go-aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah waxaana si toos ah si si ay u meelmariyeen go-aanadaas iyo tillaabooyinkaasi inay noqonayaan kuwo aan indhaha laga qarsan karin si toos ah ayay ugu sheegeen saraakiisha gacanta ku haysa xarunta iyo ciidamada ilaalada ka abaa in lala xisaabtami doono haddii weerar dambe oo la mida sanadkan bilowgiisi kii ka dhacay xarunta oo kale uo dhaco janawary labo kun saddex iyo labaatan bisha oo mareysa dhowr iyo labaatan ayaa gudaha loo galay xarunta dowladda hoose shababa, muciyei, ee xamar dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayaana muddo ka dhex dagaalamayay muuqaab iyo sawirro dambe oo la helay ayaa muujiyey labo wiil oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya waardiyana uu ahaa xogayaha maamulka gobolka banaadir oo dagaalamaya bistoolada ku dagaalamaya iskana diiday in xubno ka tirsan al-shabaab ay kor soo fula dhuuxa wararka amuuraha idinkugu talagalayna waa intaase amaano allah